war saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliland oo ku saxnaa afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo soo gaaray warqabadka Somali News TV ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ku qaabilay madaxtooyada shir gudoonka golaha guurtida waxaan qoraalka war saxaafadeedkaas u dhignaa sida tan kulankaas oo ahaa xog waran ay shir gudoonku madaxweynaha ka siiyeen xaaladda guud ee dalka ka jirta haday tahay nabadgelyada dhexdhexaadinta beelaha oo ay door muhiim ah ka qaataan goluhu iyo diyaargarowga doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee sanadka 2019 la filayay inay ka qabsoomaan dalka war saxaafadeedkan oo sii socday waxaa lagu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu golaha guurtida ku ammaanay dadaalada ay ka sameeyeen arrimaha dhexdhexaadinta iyo isu soo dhaweynta beelaha ay dirirtu ku dhexmarto deegaanada qaar iyo dadaalada ay ugu jiraan in shacabiga Soomaaliland ku dhaqanay ay noqdaan kuwo nabadgelyo iyo walaalnimo waarta ku noolaada mar walba gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleeban Maxamuud Aadan waxa ku weheliyay kulankan uu madaxweynaha la yeeshay ku xigeenada golahaas ee koowaad iyo labaad mudane Saciid Jaamac Cali iyo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Soomaali News TV Hargeysa.